howlgalkani oo ahaa mid laga fulinayo deegaano hoos yimaada degmada Buulabuurde ilaa iyo Burweyn ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad Kornel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, waxaana qayb ka ahaa taliyaha guutada afaraad Kornel Sanay Cabdulla Nuur, taliyaha ciidamada Hiil Walaal Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax. Howlgalka ayaa intii uu socday ciidamada xoogga dalka kuwa AMISOM iyo ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhinaca ayaa waxa uu dagaal saacado badan qaatay ku dhex maray deegaanka Biyaneef, halkaasi oo nabadiidka looga dilay 24 halka looga dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalka ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 72aad Jeneraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho, oo maalmahani howlo shaqo u joogay degmada Buulabuurde, faahfaahina ka bixiyey howlgalkii ay ciidamada ay ka fuliyeen deegaanada Burweyn ilaa iyo Buulabuurde. waxaan soo bilownay howlgal soconaya muddo 4 cisho ah oo ka soo bilowday xamar ilaa iyo maxaan ku iraahdaa meesha la yiraahdo Jalalaqsi Buulabuurte ilaa iyo maxaan ku iraahdaa meesha la yiraahdo Jimbile. howlgalkaas waxaa maxaan ku iraahdaa ku midoobay ciidanka qaybta 72aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo ciidamada AMISOM. runtii howl wanaagsanaa meeshaas ka dhacday, cadowguna dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Adiguna ma ahanba mid hadda meelaha maxaan ku iraahdaa hadda awood badan leh, wuxuu meelaha la warwareegaa miinooyinu marba meel la cararaa. alxamdulilaahi howlgalkii wuxuu u dhacay sidii aan loogu talagalay. sidoo kale cadowga waxaa ku gaaray khasaare weyn. dagaalkii ka dhacay maxaan ku iraahdaa soona Buurweyn ilaa iyo maxaan ku iraahdaa BNF, waxaa halkaas looga dilay cadowga waxaa uga dhimatay 24 iyadoo khasaare weyn oo kalena uu soo gaaray. sidoo kale maxaan ku iraahdaa howlgalladii ka soo bilowday deegaanka Xaaji Cali Xamar ilaa Xaaji Cali ilaa iyo meesha la yiraahdo Jalalaqsi, iyadana howl fiicanaa ka dhacday wadooyinkaasna si loo xaqiijiyo isu furnaanshaha labada gobol. waxaan xaqiijinay inay isu furan yihiin labada gobol, wax dhibana aysan ka jirin. Iskiriye Cali Raage, SNA Radio, degmada Buulabuurde, gobolka Hiiraan.